وهذا كان دعوة ديال سيدة هرداء أبراهام مشكات كود دعوة نسيم با إن فافين دائرة ده أي واحد كسر بحيان إن قرح إن مينو أو للا كدا عي مجالات وسمري عاصمة ده قال مدوك هذا وسيا واحد بدنا نقول قالنا أي واحد نقطع تلفن كان كل حريري إن حقيها دقمنا وسمري سي أو وربحين نقصية وقرأنا واحد ويدي بل واحد وربحين نقصية سا إن واحد كلا صعدت قرح عاصمة أنت كدا عي قرح ميناها مجالات وسمري markii baaris horta way socotaa wali ciidanka amaanka ayaa baaraya laakiin anagu markaan meesha waxaanu ogaanay xaqta san uu aanu ogaanay waxay tahay runtii wuxuu bomba ay leekayeen waxayna ka keen meel fajayd maalintiina la dhigo habeenkiina laga qaado hoosteeda ayay ka keen san anagu aragnay meeshana waxay ahayd meel runtii aad way isugu yimaado dadku isugu yimaadaano ee baaritaan kaas kullay wax weyn wuxuu ku soo baxayaan arna insha Allah taala ina wax koogaano runtii anigu ka hobay ahaan waan booqday meesha waa dhigay markii uu ka dhaceen xarunta dawladda hoose ayaan ku sugnaa adigu daqiiqada ka daqiiqada ayaan ka dib ayaan gaaray meesha meesha markaan gaarana kullay saddex qof ayaa ku dhaawacantay oo shacab ah saddexdana dhaawacood oo hadda aad uma darnay laakiin mid ah xoogaa saddexda qof xoogaa cuslaan labada kalena dhaawac iska caadi ayay ahaayeen marka walaal baaritaan ayaa weli socda labaha amaanka ayaa baaritaan wada iyo maaragtay hay-adda sida hay-adda nabad isugu doonisa oo kale baaritaan wada caasimada ku dhaqan runtii annaguna waxaan aragnay intaas ayay ahaayeen qarxuna wax kale wax kala qasoobin wax hadda weynna qarx weynna maahayn oo carabada gooyay meelkalli hoostiisa wax ka kacayay ahaayeen runtii haddii sida ugu qarxay wuxuu lay lahaana xaaladiisu caadi maba noqoteen de marka waxa weeye qarax saas u tira badan maahan laakiin wax yar oo fajaayad meel hoosteeda ka kacayay ahaayeen waan gartay marka ay waxaagelidayna baaritaankeeda ilaha alaamaha amaanka ayaan kasu weynaa insha allah waxaa maqalnay in dad loo soo qabtay oo lahaayo ma jiraan dad laga qabtay way jiraan laakiin ma badna waxa weeyaan qabashaduna marka hore meesha wax ka dhacaan wixii eriyada ka dhow oo dhan waa lagu qasbay in la qabto laakiin baaritaan ayay kusoo kala baxayaan waxaas hadda cid rasmiya oo loo maleeyay ciddaasa qaraxaadkiisana ma jirto ilaa iyo xilliga waan gartay in dhusmareeb inta badan looguma baranay inay falal amniga lidka ku ay ka dhacaan maxaa isdhihi kartaa marka xilligan waa ay kusoo beegantay ama ma dhinaca calaamaha amniga oo habacsanaan ka timid baa maxaa jiro wallaahi walaalow haddaan taa kuu sheego waa markii labaad oo goob shaaha lagu cabay iskaan waxaas weeye dhuusamareeb runtii qarax weyn oo dhuusamareeb hadda ka hor ka dhacay hal mid ayaa ka jira waa qasir weynaha ay ku dhiman jireen xildhibaanadii qaranka hadda ka hor waagaa intii ka dambeysay laba markii labaad oo bumba ay ka kacda weeye meel shaaha xarun shaaha lagu cabo oo bigita middii hore nin ayaa ku dhintay waxay ka dhacday xarunta injika soorjeedkeeda middaanana waa ka dhacday xarunta maxkamadda degmada dhuusamareeb horteeda waxa weeye waa wax afku iska yaro ka bilaabo weeye dhuusamareebna loogama baran waxaana isleennahay hadda ruuxadeeda magaalada magaalo caasimada ayay noqotay waxaa ku sugan ciidamo kala duwan waxaa ku sugan dad kala duwan waxyaalo badan oo ay caasimadu markii hore ay aad jirtay oo tiro badan waa jiraan waayo waxa weeye hadda ka hor caasimada meesha la yihahdo dhuusamareeb iyo burcaal deegaanadii ahlusu nabal jamaaca ay al-shabaab kula dirtaayay ahaayeen waagii ahlusu nabal jamaaca ay waddanka qabsatay waxyaalo badan ay mamnuucday waxaa ka mid ahaa magaalada dhuusamareeb la yihahdo waxaa mamnuuc ka ahaa indhashareerka lagama qaadan jirin
waxa kale oo ka mamnuuc ka ahaa tabliiqa wareega lagama ogolay waxa kale oo waxyaalo badan oo noocaas ah mamnuuc ka ahaa marka waxa weeye hadda magaalada caasimada ayay noqotay intiiba waxa waxbaan uga jeedjeeday oo kasoo laalaabtay sanad tiro badnaane marka isbedelo badan ayaa imaanaya isbedelka caasimada kale wareeg oo kale waa lagu badan yahay marka wax shida malahan gooniya laakiin waxa weeye caasimada wax badan ayaa iska bedelay haddaana amnigeedu runtii boqolkiiba boqol waa fiican yahay waan gartay in ugu dambeyn maxaa idiin qorsheysan oo aad tilaabo aad qaadaysaan xigto tan wallaahi walaalow waxaan dhici karaa hadda magaalada muqdisho aad aragtay amnigeeda sidaad aragtay looga taxadarayo waxba ka dhacaan magaalada musamareeb la yidhaahdo annagaa waxaa qorsheysan inaan amniga sidiisu weeraro kusoo celino insha allahu tacaala waxaana rajeynaynaa inuu sidiisu noqon doono boqolkiiba boqol hadda amnigu uu sugan yahay laakiin iyadoo intaan taxadarku ka yar yahay ayaa magaalada wax dhaqdhaqaaqa iyo wax rabsha iyo wax maaragtay qarxa iyo midnaan lagu arki jirin marka waxaan xoogaa waxaa jirta waada sugan tahay magaalada musamareeb la yidhaahdo waxaa lagu dhisay maamulkii galmudug ayaa lagu dhisay safiyan walow oo laba meelood laba meelood laba madaxtooye laba ninoo mid kasta uu leeyahay waa lay doortay madaxweynaha oo ay joogaan madaxweynaha axmed cabdikaari qorqor oo madaxweynaha galmudug loo doortay dowladda soomaaliya ee garwadanka ahayd iyo madaxweyne sheekh shaakir oo garabka hawsan oo jamaaca ay doortana kuwada sugan ciidamadooduna waa kuwada sugan yihiin marka walow habal amniga habal u xil saaraatay dowladda soomaaliya laakiin ciidamadoodu way kuwada sugan yihiin oo qolo walba ciidan ayay haysataa marka magaalada amnigeedu insha allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inuu sidiisi soo laaban doono laamaha amnigana si wada jir ay u shaqeyn doonaan haddii ilaahay waan gartay inaad amaasan tahay inkaasina wuxuu ahaa xogayaha maamulka degmada dhuusamareeb caasimada galmudug oo si toosa qadka taleefonka ugu warmaysa kusugan dhuusamareeb aad amaasan tahay xogaye.